warka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dabli xoogga dalka Maxamed Xuseen Cilmi loo haysto kufsi uu u geystay Farxiye Cabdishakuur Bootaan oo 4 jir ah 14-kii May sanadkan kufsigaasi oo ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Maxamed Xuseen Cilmi ayaa lagu soo wareejiyay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaana xabsiga dhexe loo taxaabay muddo kadib si loo hubiyo jiritaanka dambiga la xiriirinayo waxaana uu u eedeysnaa hay-adda dambi baarista booliiska ACID xafiiska xir ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa baaritaan kadib la horgeeyay maxkamadda ciidamada waxaana xilligaasi loo tiiriyay qiraalkii ka dhashay horgeyntiisa maxkamadeed Maxamed Xuseen Cilmi ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay muddeysay in la dhageysto dacwada ka dhanka ah bilowgii September waxaana dhageysiga kan dambeysta ah ee maxkamadeenta la soo gabagabeeyay 24-kii bishii la soo dhaafay intii ay socotay maxkamadeenta Maxamed Xuseen Cilmi ayaa la dhageystay baarihii kiiskan sidoo kale maxkamadda waxaa la horgeeyay warqadda cadeynta dhibka loo geystay dhibanaha eedeysanaha oo isna ka mid ahaa dadka fursadda u helay inay goobta ka hadlaan ayaa waxa uu sheegay in isaga uu qaadanayo mas-uuliyadda dhibkii dhacay laakiin uusan ka jawaabi karin sababta ku kaliftay in uu kufsado gabar ciyaar ah oo ay daris yihiin waxaana uu intaasi ku daray in xilli dambe oo wax walba ay dhaceen ay dib kala xumaadeen Muumin Xuseen Cabdullaahi ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda waxa uu weydiistay in xukun lagu rido askarigan ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya si kuwa kale ee ka dambeeya ay ugu waanaqaataan qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa ku dacwooday in aan loo qaban karin qiraalka eedeysanaha xukun ahaan beddelkeedana ay codsanayaan in maxkamadda ay siiso fursad ay kula macaamili karaan ehelada dhibanaha Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askarigan waxaana uu sheegay in ciddii aan ku qanacsanayn ay u furan yihiin racfan Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki codka Bariga Afrika magaalada Muqdisho hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees tayo waa telesom